waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay ilaahay mahadi weeyaane inaan qaatay shahaadadii musharaxnimada madaxweynaha. waxaan ugu mahadnaqayaa guddidii nala shaqaysay ee sida wanaagsan noola shaqaysay maanta shahaadadan guddoonsiisay. waxaan ilaahay ka baryayaa doorashada guusheeda. waxaan ilaahay ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inay degto, nabad hesho. dumarku waxay yihiin nabad, deganaansho, xasilooni, waxtar, horumar. waxaan rajaynayaa inay xildhibaanada Soomaaliyeed ay gartaan maanta inay dalkan xaaladda uu yahay ay wax ka beddelaan, codkoodana igu siiyaan si wanaagsan oo aan ku soo bixi karo. haddii aanan soo bixin, insha allah qofkii hela ayaanu garab siin doonaa. waxaan rajaynayaa in aad loo qaato haweenkii maanta meel weyn bay gaadheen. guddoomiye waxaa noo soo baxday haween ah. haddii aanan hore socodkaa samaynina, Soomaaliya siday tahay bay ahaan doontaa. marka waa inaan wax ka wada bedelnaa. aad iyo aad baa u mahadsantahay.